wuxuu gaadhayaa inuu gurguurto, wuxuu gaadhayaa inay garashadiisii tagto, inuu sida mathalan muxuu ahaayey sida carruurta yararkoo kaleeto oo saxarada iyo kaadida inuu isku daro, in xafaayad loo xidho oo lagaga ilaaliyo. marxaladana waa ardal cumurka oo waa midduu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaahay ka magangeli jiray inuusan gaadhsiinin oo alla tabaaraka watacaala ka ilaaliyo. maxaa yeelay ruuxu isagoo jidhkiisa iyo xooggiisa iyo ismaamulaya isagoon cidna u baahanin ayaa roon inay ti ilaahay ku timaado tabaaraka watacaala. marxaladaha iyagaa ee ibni aadamku uu marayo waa wax inteenna badan aan wada ogsoonnahay oon filayo inaysan inaga qarsoonayn. marxalada ugu khatarsan ee sad maraaxisha iyadeen hadda soo tilmaanay ugu dhibka badan waa marxalada dhallinyaronimada. marxalatu shabaab ayaa ugu dhib badan, waxayna ugu dhib badan tahay asbaab daraaddeed. midda koowaad weeye, ruuxu markuu intuu qaan gaadho waxoogaa xoogaysto, wuxuu dareemayaa wax la yidhaahdo, waxaa ku imaanaya wax la yidhaahdo ashucuur bilxuriyati waalistiqlaal, dareen waxaa ku dhalanaya waad xorowday oo muxuu ahaayey waad madax bannaanaatay. sidaas daraaddeed gacantii markii hore ku haysay, gacantii lagu hayay markii hore waa ka baxayaayoo wuxuu isku dayayaa inuu yacni wax weeyaan uu ka hoos baxo, saan horeyba u soo tilmaanay. khatarta ay leedahay waxaa ka mid ah ma uu lahaa marxalada iyada a ruuxu caqli bisil oo ku filan ma leh, leanna ruuxa markuu caqligiisu bisil yahay oo cilmi iyo waya aragnimo iyo bisayl caqli uu leeyahay, markaasi caqligiisaa wax ka reebayo maamulaya. saas daraaddeed baa allah tabaaraka watacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamay caqliga waxaa lagu tilmaamay annuha, inna fii dalika la aayaatin liulinnuha. liulinnuha waa jamcu nuhya, nuhyadana waxaa la yidhaahdaa caqliga, leanna ibni aadamka isagaa xakameeya oo reeba, xumaanta isagaa ka reeba oo ka celiya sida xakamaha oo kale. marka marxalada iyadaa caqligiisu ma bisla, waayo aragnimo ku filanna ma uu laha. marka meeshii lagu hayay iyo gacantii haysayna waa ka soo dhex baxay, oo nooc inuu ka xoroobo ka madax bannaanaaday buu isu arkay, oo ruux la maamuli karo oo gacan lagu hayn karo ma aha. bannaankii markuu u soo baxay oo noloshii u soo baxay oo noloshii inuu waajaho ay noqotayna waayo aragnimo ku filanna ma leh, caqli bisil oo ku filan oo maamulana ma leh. marxaladaasi marka waa marxalada ugu khatarsan waay. wuxuu imaanayaa gurigiibuu ka soo baxay, mithaal ahaan bannaankiibuu u soo baxay. bannaanka maxaa yaalla waay? bannaanka waxaa yaallaa mawjado, waxaa yaallaa dabaylo, waxaa yaalla afkaar, waxaa yaalla yacni waxa weeye muqriyaad iyo waxyaalo fara badan oo da'yarta u daran oo ruuxii jiidanaya oo mustaqbalkiisii adduunyii iyo midkii aakharaba luminaya. waxaa yaalla saaxiibo xunxun, waxaa yaalla deris xun, waxaa yaalla yacni intaasoo khatarood baa taalla bannaanka uu u soo baxay. shaygii uu ku badbaadi lahaa oo ah waayo aragnimo ama meehe caqli iyo wacyi iyo cilmi ku filan, labadii midna ma jiraan. sidaas daraaddeed baa wuxuu yahay, wuxuu khatar u saaran yahay inay mawjidahaas iyo ahwadaasi qaataan oo afkaartaasi wax badan oo ka mid a ay jiitaan. inuu ka badbaadana uma badna, inuu ka badbaadana uma badna. marxalada iyada ah waa marxalada ugu khatarsan. marka waxaa yar kolba waxay ku xidhan tahay bii'ada lagu nool yahay iyo meesha uu joogo ruuxa dhallinyarada, hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, kolba awoodda ay leedahay marka dhibaatooyinka asbaabta aan hadda ka hadlayno ayay marka ku xidhan tahay. oo waxaa aad u yar in marxalada iyadaa la helo ruux dhallinyaro ah oo ama rag ama dumara, wiil ama gabadh ah, oo toosan oo hagaagsan
oo iska caabiyey oo iska qabtay muqriyaadkan iyo waxyaalahan noloshiisa fasaadinaya, dariiqiisu fiican yahay, akhlaaq iyo cilmi iyo garasho ku socda, noloshiisii muxuu ahaa xamaalanayo oo xoogsanayo, noloshiisii adduunya u toosan tahay, aakharadiisii ku hagaagsan oo ku toosan, marxaladaa iyadaa in la helaayey aad bay u adag tahay. inay masaladu sidaas tahayna allaaba la yaabay tabaaraka wa tacaala, rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaaba la yaabay. oo wuxuu soo saaray alimaamu axmed fi musnadihi, طبراني في المعجم الكبير أبو يعلى في المسند من حديث عقبة بن عامر وحكي سوسارين عقبة بن عامر ونبي كورنا صلوات ربي وسلام عليه ونبي قال نوحي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يعجب من الشاب ليست له صبوة. الله تبارك وتعالى وحو ليابا روح لليراء oo rag ama dumara oo aan lahayn balwad lahayn, dhalinyarayn aan lahayn. sabwada waxaa la yidhaahdaa almaylu ila alhawaa, inuu ruuxu hawadiisa u leexdo oo caqligii iyo cilmigii iyo garashadii iyo wanaaggii ka leexdo oo iska dhalinyareeyo oo uu muxuu ahaayey balwad yeesho oo dariiqii saxsanaa ka gudo ka leexdo. ruux dhallinyaro ah oo da'dii dhallinyaronimada ku jira oo haddana aan dhallinyarayn lahayn, aan ciyaal suuqoobin, aan masaajiddii ka bixin, aan adduunyada iyo hawadaasi qaadanin, allah tabaaraka wa tacaala waa la yaabaa. maxaa keenaya la yaabka? marxalada uu ilmaha yar yahay la yaab male, gacantaa lagu hayaayo iyada waa waxaad u adagba inuu dhallinyareeyo. marxalada uu ka gudbo dhallinyaronimadii iyo da'da yarna, dee ruuxaasi waaye arag weeye, waxoogaa maskaxdiisa iyo caqligiisa nooc bisaylaa ku jira. adduunku wax uga soo joogay, wax badan buu soo arki jiray. inuu hadda dhallinyareeyo oo uu waxoogaa hawaraac noqdo oo muxuu ahaayey maryaha dhigto oo dabaylahaasi qaataanna uma badna, oo ruuxan waaba soo duqoobayba, qabri buu sugahayaa. laakiin marxaladan dhexda ku jirta ayaa halis ah. saas daraaddeed buu rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo marxalada iyada ah aan hawaraac ahaynoo muxuu ahay iska qabtay muqriyaadkii adduunyada, iska xakameeyey mushkiladii kaga imaanaysay jidka iyo shaarica, bii'ada iyo mujtamaca kaga imaanaysay, waxyaabihii oo dhan intuu iska xakameeyey, ayuusan lahayn hawaraac hawadiisa uma leexaninee dariiqii uu ku toosan yahay. allah tabaaraka wa tacaala waa la yaabaa, waana wax lala yaabo wey, waa wax la yaab le weeye. waxaa kaloo ku tusaya ama tilmaamaya marxaladaasi inay aad iyo aad khatar u tahay xadiidkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii saxiixi albukhaari wa gayrihi min xadiidi abi hurayra, xadiidkaa hore alimaam ibnu haythami wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. asheekhu alalbani calayh raxmatullahi wuxuu ku keenay silsila saxiixa iyo saxiixu ljaamica labadaba wuu ku keenay, xadiidkaasi waa sugan yah. ina allaha la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. xadiidka labaadii waxa weeye ee marxaladaasi wax ka tilmaamaya waa xadiidka uu soo saaray alimaamu albukhaari min xadiidi abi hurayra, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, toddoba ruux ilaahay baa hooseeya oo hooskiisa iyo hadhkiisa geeya maalin uusan hoos jirin ilaa kiisa mooye. waa maalinta aakhara wey oo banka qiyaama la taagan yahay oo la kadeedan yahoo la rafaadsan yahay. allah tabaaraka wa tacaala toddoba sinfi ama toddoba nooc oo dadka ka mid ah carshiga hadhkiisaa la geeyaa, dhibkan qiyaamada bannaankeeda ka dhacahayana iyaga waa laga samata bixiyaa. toddobadaasi waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyaro ah, rag iyo dumar midkuu noqdaba, oo ku barbaaray oo ku koray
إلهي عبادتيسا تبارك وتعالى دحدهدا ما ليحنين عمرجيسي وح كم إذا ما ضيعن حمان إيه بلود وما ليحنين ماندورية إيه دروغة وما ليحنين ما لا يعني إيه تشيد ليستاكتاغة وما ليحنين الدنيا ما يسنقادنين وما تشيدنين أفكار خريبا مراعين نشأ في عبادة الله إلهي عبادتيسو كو كوري واجباتك قدشدو دو كو كوري حارانتك فوغان شهدو كو كوري ضاع هذا الرب تبارك وتعالى بو كبر باري سيداسو مرحلة ذاك قد بيو كمري الله تبارك وتعالى تضبض او حركة جين دوني كمت علماء الشرح يا حديث كوحي ليه وح الله قد ري تضبض اسي مرحلة ذاسا مرحلة ادك مراحيش ادك دتك كبد بادو امتحان كنوع عاسا كبحانا ابل قد كنوع عاسو كلا ويليه وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان ويو امتحانكم مركو اسكف فضود ياه دي ننكي امتحان فضود كباساي أبل قدك الله سياي واسك يريه لكن امتحان أدق او قيركي كداتين ننكي كبحة ننكاسي وحوي وانين رقاد وي وانين مضم وي والروح مضم وي أبل قد وين أبل قد كوين الرب سيين تبارك وتعالى وحوي إنو عرشك الرب هرصده ومانك على نباتي سيها نبات ذو كبد بعد أرنت سنة وحي تلمام إيسا مرحلة ذو إنيسا مرحلة سهلا أهين مرحلة ذو مرحلة سهلا ماها إنك أنا واقع أن واندريمي كرنا خاصة إذنك ذاتك أن الله الله يو ودمد قربة تشوغة وحضارة هكي لقديسا وتغي oo mujtamaacad kale gadisan tagay oo muxuu ahaayay intaas oo mowjadoodo isgaraacaya dhex galay waxaan u maleynayaa qodobkaasi inaad iiga dareen badan tihiin dadka lumay ama lahayn la yahay ama fakaday ama la qaatay oo afkaartu ay la tagtay ama adduunyada iyo madaahirteedu ay jiidatay waa dadka da'aadaas ay u badan yihiin dadka da'aadaas ay u badan yihiin marka yar yar yihiin oo gacanta lagu hayo waalidkaaba la carara ama gurigu ku hayn ama waxunba muxuu ahay u badbaadaya laakiin marba haduu guriga banaanka uga baxo oo uu isbido inuu muxuu ahaayo gurigii ka xoroobay gacan ku hayntii waalidka marxaladaasi marxalada ugu khatarsan waana marxalada aan ka hadlayna wey shabaabnimo haddaad maqasho iyo da'yarnimona marxalada la tilmaamayo middaasi khatarta badan wey walaalayaal marka إن دائرتا أما دالين يرادا لها جاتشيو ومسالة أهمية دادالوي مرحلة دا حدا أنشيغي إننا إن دادال سيادا لغو بحيو أو دالين يرادا لغالات دقالمو حلوغا أو انحرافك لغالات دقالمو أو دالين يرادا دريقا لغو علحليو إنتا أي كقاريا يعني وحوغا بالعقل قوديو ويا أرقنمو إيو علمي وحكو في الله دا ومسالة لغا مرمان أوي محايلي دلين يرادو إني هقاقان وحا كتشرة ومدى تشريتان كذا كتشرة لأن دلين يراداني ورقي بريوي بريدتكي ومدى هقامين لها علمدا أنه قول لها مدحدا أنه قول لها أنه قول لها متعلمين تا أنه قول لها إيه يعني هو يدا أنه قول لها قريقة إي إلموانا كسنكسوا بحي لهاين dalin yaradani waa mustaqbalkii ummadda wey hadii la dayacana mustaqbalkii ummadu waa dayacan yahay la fiili maayo ummadaasi in ay mustaqbal rajo la yeelato hadii lagu dadaalo oo la hagaajiyana ummadda dhalinyaradeedu hagaagtay rag iyo dumarba ummadaasi mustaqbal waxaa loo rajaynayaa mustaqbal muzdahir ah mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan oo qiimo leh ayaa mujtamacaasi rajaynaya saas daraaddeed waa waxa la yidhaahdaa haddaad doonayso inaad saadaaliso ummad mustaqbalkeeda iyo waayaha soo socda say noqon doontaa meesha laga fiiriyo waa da'yartiyo dhalinyaradeeda wey hadday dhalinyaradii daadatay oy doonta ka dhacday oy nolosha ka dhacday oo ay derbiyada jiifaan
oo mukhadiraadka iyo maandooriyaha iyo qashinka ku mashquulsan yihiin, ama ma ahe ay noqdeenba gaangis uun balaaya ka dhacday oo uun wax dil iyo wax kharibid iyo mooyaane aan rajo kale lahayn. Aqoontii ay ka tagaan iyo barashadii, muxuu ahaayee shaqadii iyo xumaalashadii ka